Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Saxaafada dhamaantiin waan idin salaamayaa meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Waa brotherkiini, waa channelkiini aad uga barateen hadii aad jeer markaasi in aan idin la soo wadaago hadba barnaamijyada markaasi aad isleeyaa alleelaha bulshadaada wax ay ka faa'iidi kartaa. Maantana barnaamijkeeni wuu ka duwan yahay maalmaha qaar waxaan sameynaa barnaamijyo dhaxtaal ah. Sida aad horay ugu soo aragteen ba inaan laba hees miya ama hal hees aan relection ka soo bixinay, maantana waxaan relection ka bixi doonaa hees hadda dabka ka soo dhacday ama daawada laga soo qaaday oo markaasi aad arki doontaan ama aad ku wada daawad doontaan videogani. Hanaga degdegina videogani dhammaystiro, haddii markaasi aad waqti u heleyso haddii aan waqti u helaynina xilli kale ayaad daawad doontaa ama aad ka badan adigoo firaaqay aad daawad doontaa insha Allah. Intaas kadib markii aan ka gudubno barnaamijkeeni ayaan gudaha ogola doonaa qadar yar oo xayeysiina, kadibna waa isku soo laaba doonaa. Let's go brother, sit the shakada. Heestan waxaa qaaday Najax Nalka oo wada taqaanaan geyiga Soomaalida ama Soomaalida meel walba joogan dal iyo dibad, yacni garanayaan Najax Nalka. Heesta magaceeda waxaa la yiraahdaa Weeye Weeye. Beatka ama muusigadana waxaa tumay Bulshaabi ayaa tumay. Sida wada garanaysaan, waxaan umaleynayaa abwaanka heesta sameeyey iyo qofka laxanka saarayba in markaasi fiidiyooga dhammaadkiisa lagu xusi doono, walow qaybta hore aana lagu xusin. Marka hore ugu socono midyaygii ma yaa idinka ilaabin fiidiyogani waxa bartiisa YouTube ka soo dhigay Waqal Studio. Aa wada garanaysaan yaada cillo sheegmaay, cillo sheegmaay 1 million. Gale gale Najaxay kubad wiilasha indhahayga weeye oo arragyada dhiigga weeye halbowlo waraabinaya wadnahayagu yaalla weeye. Wiilasha indhahayga weeye heesaan maqla, heesaan ku maqla heestaas Khamar Suudaani inuu qaada maleynaa dhaaya. Wiilasha indhahayga weeye, wiilasha indhahayga weeye waa xididkii waxay waraabinayo weeye qalbigayga weeye, yacni heesta hooriskeeda dambe waa wada weeye. Noobada loofta maxalaha leegta iyo sawgareebka iyo sheertana anaga xaggeena weeye. Ku soco weeye weeye. Iftiinka weeye subax markuu waaga dilaaca weeye qofkaasi saaska amaanta ugu dhacay suwaa ka yaabanahay waxay leedahay, yacni waa waagi oo dilaacay subax markaa dilaacdu waa aragtay qof, dad inta badan waa jiifaan, yacni waagi markuu dilaacay balaanka hadda soo baxday waxaa arkaysaa quruxda qoraxda markay soo baxayso caadka iyo cirka siday yihiin. Waqal idaay way leedahay. Marka kuleti heestaani qisada inta badan horta fanaaniinta heesaha ay qaadaan inta badan ayaga miskaagu waramaan, laakiin dad micnaha qisadaasi ku dhacday ayay markaasi ka turjumaan fanaaniinta. Fanaan sidiisaba waxa wey wuxuu ka turjumaa shacabka ama bulshada ayuu ka turjumaa. Hey, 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 hey,
وتدلون شي دوين قبي دوين كسوين إنو عينا دوين farxadda wajigeega weeye ya adan qofkaasi arko waa iskaga farax waa faraxsanayba dad ma aragto dhahaayo hebel markaan la hadlaa ama heblaay markaan la hadlaa habbi waa maalinteedu ay dhantahay wax iga maqan malaha marka yaani qofkaas wajigiisa da arko en habbi aan iska hay ama iska faraxsanahay inaba caadi ma heesta horiskeeda dambane weeye weeye waa heesta magaceeda wadada nolosheeda weeye sida uu wada jeedanba ama uu wada maqleysaan heesta runtii hortaba inaba caadi maaha muusigada ama beedka heesta saaran waliba markii aad samaycad ka dhageysanayso taleefankaaga caadiga maaha markaad ku xiriiriso samaycadaha ku xiriiriso wax kale waay adoo ciyaar lagu dhin iska ciyaareysaa wax kale leegtana farxadeeda weeye sabab qareeb kala farxadeeda weeye nafteeda weeye wallaahi adisaaran weeye aqofa mururliyaatulka awaqtiga ku raaqato weeye nafteeda weeye wallaahi adisaaran weeye qoftaan xariifki oo micnaha wakiil ka noqdo waa u dhacday yaa نجح وعمق لجر هبلاي وين نجح ذي هبلاي وين نجح سنتهي قفتن وين نجح مقعي إذا ولا الله يلا مقعي يعني يوقف أنت إذا ولا الله يلا وين نجح سنتهي نجح نلك نلك كوزي درستي افتينا كوزي درستي يعني ده حريفك وكيل كنغضو كان ذي إفك أيوه هنتي وحكى المريه كرنيه كوسو وقتك كلا قاتوي iskayga wanaagsan weeye waa yahay أنا معياروي هسا عيار سينوسو هاي قبلنا لك تنفر حديد وي سوف قريب كنفر حديد وي haddaan waayana dhibteeda weeye haddaan waayana dhibteeda weeye waraa dhibteeda waay haddaan waayo sabab garaad bii waxa daadi ka way leegta fiidiyooga iska saara haye okay waye waye let's go faraxda wajigeeda weeye nolosheeda weeye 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 wow هيا اها اسعد قيمها يا قايها له هستان سدا ودا جيدن بيج كيد محلها بيت كيدا انبا عادي ماها فنانه دقاده انبا عادي ماها قفك موسيقى تومي عادي ماها كاميرا دا يا قابك لو دوبي انبا عادي ماها ستيلكا وحولبا way u dhameystiran tahay ee midada kale ee hadaayay waxaan dhahnay ama fiidiyo hore waxaan ku sheegnay in heesta qaaday najax waa sax waxaan sheegnay oo kale in beatka ama muusigada oo garaacay bulshaabi waa sax studio soo dhigay waa waqal studio waa sax aydana laakiin waxaan idin sheegin ama aan qaybta hore aan ku arkin ee abwaanka iyo qofka saaray laxanka waxa saaray ninka wada garanaysaan cabdikariim cali shaah ayaa laxanka saaray abwaanka ama heesta sameeyane waxaa la yiraahdaa maxamed cali shiraac
sida sayo malaynaya hadii aan maqal deenin aan barnaamijkeeni ama heesti aan markaasii reelection ka bixineynay habki aan markaasii reelection ku bixinayay qaabka fiidiyowga ama heesta aan ka hadlay hadii waxa laga yaabaa in aan meelo badan ka tagay community goose idinka nasixi doono wixii aan ka tagno idinka waxa way markaasii noo sixi doono aan heestana halkaasii ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni ama reelectionki aan bixineynay brotherkiina waxaan idin leeyahay dhammaantiina meel walba aad joogtaan fiidiyogan haddii aad daabatay oo aad dhammaysatay waxaan ka codsanaynaa in markaasi fiidiyoga nolay garaso asxaab badan markaasi uu helo ama dad badan si ay u daawadaan channelkaana ay ugu soo xirmaan dad badan runtii sida markaasi tayada iyo qiimaha leh aad iga qadarinaysaan ee fiidiyoyada iyo macnaha channelka ee qaabka aad ula socotaana waan idin kaga mahadcelinayaa waxaan idin leeyahay dhammaantiina meel walba aad joogtaan nabad bashbash baraara iyo caafimaad meel walba joogtaan ku gaaray insha allah inta nolosha idin harsan waxaan idin leeyahay kulankan mid la mid ah intaan ku kulmi doono salaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuhu